رالا هذا حبين لبودي وحياة قرن من سودو هذا سودو هذا رمبانكو دينا تاريخ ديغانو ليدي حرني ما نبدك دما البرنامج هالك اليوم بكسي عن بقاضي يا كرالي هذا تلف كودن بد هو ذا كبحي نوشير قرية أي منطقة مسوق بني إنتاس ينشر قرية ألو السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته سودو وين منطقة نادر وقتنا من هذا ريورن الحمد لله يا سودو برنامجك دود محاكو درسنا يسا هذا وحنا كتر صنايع هرت بليس قاعد وين قد أفضل بليس وكبريا أم قاعد وين بات هاي لينا وعليكم السلام ما قاعد وين بات وقاعد وين ما هي كبر صومالي هذا مقول أشياء نقد أفهم قاعد ومركز سامد وحي حنونا ما قاعد صوماليا ما أقبل أي ما قاعد وين بات هاي بس الصومالي لا ندر بات سيري كبر صومالي هذا هاي وصاعد صومالي لان او ما نقول البساط ليك وكتيا وين نقد أفهم قاعد وين يوحان تات قاعد وين واحد بيحسكو صومالي دبا او محاطرة أمد الصومالي يذكر الجاي وما نقول البدر مقول خواص بقى قاعد وينه المدام إن أنت هاي المقعد اللي بسطي احترام هو النمو أيان مقعد كهذا دافيا المدام هاي قبل أقول على تي ودك قذذوين تقطع لي سوء قذذوين لكن أدوق أديتين أنا قذذوين الحين وحن دوني أنا كويتيو سيدا دو أراك تعرف سياسة ده الصعدة أما دولة دن فرمات شيء خير أيه جامني يعني عداوة ده أيك بيرني يعني يا شعب كوكبيريان صومالي بس إني وقاح لعن النبري إنه حين وقاح فشلا وقاح ما أعرف إنه حراش وتمت وقاح دكت الصومالي اللي تكون درت وتمت وقاح قبيلة زي سنة عنصريين أهو محاترة ذي نعيب كتير نعيب يا أرجو شوي ما أدري ما أهم ضد يعني دولت ملغة المنصر قوات دولت ملغة المنصر وما في مكسر ما في اللي راكوت عنه way ma la oran kara in farmaajo waan in ciil qaba oo wixii 1991 ka gaaray muqdisho doonayo inuu ka arsado umada Soomaaliyeed ma la oran kara ha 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 farmaajo waxa waashaati dowladdu ku arsano haya cid walba yani qof walba oo markan qabiilkiisa ahayno waxa maxaa argudusha ku haya dadka weeye uu laaya qarxiyada u dhiga in maxaa tiri cashuur ku xoog uga qaata waa nin maarkin cuqdadaysan waa nin xaasidnimo ku jirta waa nin aan waxba u ogolayn yani dadka soomaaliyeed waa nin aan soomaalinimo maarkin daacad ka ahayn waan gartay adigu weligaa Soomaaliland ma tagtay weligay ma tegin walaahi soomaaliland waxaan ka aqaan way tiirayeen markaan qurbada imaaday weliba adiga malaha may bilixsan camal ah hadda soomaaliland buu wax ma garanaynba markii hore xataa soomaaliland inay goono u goostay waxa ma garanayn badanaa qurbahan ku koray hadda laakiin xaqiiqdan fahmay dulmiga Soomaaliya lagu hadlaan lagu hayaan fahmay sheekadu meesha ka qasantahan fahmay waxaan ogaaday maarkin kulli sidna meesha ka bilaabatan fahmay dadkan dadkii ugu fiicnaada Soomaaliya inay ahaayeen dadkii calanka keenay dadkii midnimada keenay markii dambena maarkin yacni si xun loo galay oo kurtiga lagu dulmiyey kadibna maxaa tiraday diyaarada lagu duqeeyaba diyaaradihii qarankii Soomaaliyaba lagu duqeeyay ma soo ogaado qofkii diidana hawada lagu qarxinayo qaarkii Jabuuti lagu dajiyay qaarkii kalena hawada lagu qarxiyay marka dulmiga dhanba waxaan ogaadaba balaayada wadaba inay yihiinba waxaan balaayo koonfurtan haysto koonfurta horta maarkino niyo hawiyo maarkino seerkan hawiyo aanu ka dhashto wareer iska ila calankaas iska haystaan wuxuu yahay ma yaqaanan meel laga keenay ma yaqaanan way iskaga dhigan yihiin yacni dulmiga meesha ku socda ma fahmayaan badankooda waa dad iska dhagoolba si noqdaba si jiifaba ma garanayo masaxriyiin ma garanayo hal maray kacayna waxaa iska dul qaadeen kadibna maxaa tiraday hurdadii ku jiraanba هوية 1991 waxay la dagaalameen rejimki Maxamed Siyaad Barre markii anaga xasuuq baahsan nagu dhacay waxay rideen rejimki daaroodka ahaa
maantana nin daaroodo ki ay rideen la dagaalameen bay dib u saareen, ma la odhan karaa reerka hawiya waxaan u dhibaataa iyaga kow ka ah ama aababa ka ah waxa dhacaya? kowka ah iyaga maartan Al-Shabaabkan waa qabiil, waa qabiil oo Al-Shabaab loo bixiyay oo dad iyaga lagu laayay waaye. Maxaa tiri iyaga kowka, iyaga dhibkan gacanta mar labaad gashtay. Maantana waa maarka dhibka ku socday u jeedaa dadka la dilo, waa iyaga maalin walba dadaa lagu dilaa Muqdisho, xataa qarax iska dhaaf maalin walba dadka wiilashii kasta loo gumhada iyo gabdhaha iskoolada xataa lagu dhex dilaa maalin walba. Marka hawiye Ilaahay amarkiis inkaar baa horta nagu dhacday, Ilaahay naga dhex dulqaaday. Dad waxaan iska nahay calool ku qaad lahayn, wixii hore dhacay waan iska ilaawnay. Yacni Soomaaliya hal isku keenay, waxaasaan maarkana mar walba niyadda nooga jira. Laakiin wayahay yaan mandaaqay, haddii aad ka mid tahay hablihii Soomaaliyeed ee weliba u dhashay beesha hawiye, Xalima Khalif Magool oo fanaaniddii ummadda Soomaaliyeed ahayd, rejiimkii daarooda sistemka ahaa markii ay aragtay waa tii caydiid raacday ee caydiid la safatay, waa tii daaroodku aad u caayayey, daaroodka dumarkoodii ragga ka qaalisanaa ee kacaay ee ina hebel jowle ku jirtay ee waynu wada ogeyn, ma la odhan karaa hawiye maanta dal male oo dhul male oo maamul goboleed male oo airport male oo deked male, halka Puntland ay dowlad daarood tahay, meesha lagu dhaahdo Jubbaland dowlad daarood ay tahay, dhinac walba maanta daarood idinka qabsaday, maamul goboleedadii dalka loo samaystay waxay tahay hawiye aanu maamul goboleed lahayn oo kiini keliya loo sameeyey Galmudug State, la baabiyey oo daarood oo dhan isugu tagay, hawiyena loo soo adeegsanayo maalin walba, ma la odhan karaa dhibaato idin wada haysataa dadkiin hawiye heeryadan idin saaranna si aad isaga qaadaan waad garan leedahay? dhibaataan haysata yani anaga waxaa naloo keenay filin ah maarkino Soomaaliya dib loo heshiisiina, Soomaaliya dib loo mideyna, waa lasa cafina hawiye marka wixii isa qaatay. Laakiin dadkan filim kale wateen, filim waxay wateen yani hawiye ku gumaadaan, hawiye maskaxda uga qabsadaan, hawiye maarkino ku qaybiyaan, isku diraan, hawiye dhulka kala wareegaan. Filim noocaas iyaga hoos ku wateen, hoos munaasabadooda ku wateen. Laakiin hawiye maarkino waxba uwa dadku wax iska ilaaba, wixii hore iska ilaaba waa iska daacad Soomaalinima waxaas iska aaminsiyahay. Marka dhibkaasaa ku dhacay hawiye, hawiye dhibaataasaa ku dhacday. Marka dadka oo fahamsan oo xaqiiqda fahmay oo mar walba ka digtoonaada oo xuduudooda kasoo xirtay waa dadka reer Somaliland, waa dad Ilaahay rabbiraxmaanku maarkino ha barakeeyo, waa dad aqli leh oo isku duuban. Ilaahay waxaan ku baryaa Ilaahay rabbiraxmaanku maarkino duubnadiina iyo maarkino qarankiin Ilaahay idin barakeeyo oo Ilaahay inta qabto maafiyaan, because meeshaan had kusoo dhex gelinina, meeshaan waa meel wasaqaysan, had kusoo dhex gelinina, waa meel qabyaalad iyo qurun lagu gadaayo, waa meel aan Soomaalinimada daacad ka ahayn, waa meel ma aragtino ummadda lagu dulmiyo. Haad kusoo dhex gelina ilaa la nadiifiyo ama nadiif noqoto oo wax run xaqiiqa la isugu imaado, ama ma aragtino yani aniga hadda ima muuqato waxa farmaaj ku dhaqmayo oo qudada haysta dadka Soomaaliland meel walba kasoo xiraayo, bal Soomaa qof aad mar walba dulminaysid, kalena aad dulmisay maanta aad leedahay meel walba aan ka xiro, meel walba wax yar way ka naxayaan, hataa wax yar wanaaga Soomaaliland dilka soo sheega way wada naxayaan. War dadkan dad Soomaali Soomaalinimada maxay tahay marka Soomaalinimada bal ii sheega waxay tahay ya way aad iyo aad baad mahadsan tahay naadir. Thank you Noorow. Maadaam mudan, maadaam mudan. Soomaaliyeed hawiye iyo hablaha daarood baan soo qaban doonaa. Kolley hablaha daarood waa hablo faham badan, waxaana xaqiiqa ah inay jirto dhibaato xooggan oo ballaaran oo haysata reerka hawiye, taas oo ah in hawiye aanay dhul lahayn lahayn erbood lahayn aadan cabdilla cusman xitaa laga qaaday. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Walaal, ma qadaad weyn baa tahay mise waxaa tahay inan reer Soomaaliland? Alla, waxaan ahay qadaad weyn. Ha, qadaad weyn baa tahay, waan gartay. Luuqaddan aad ku hadlayso xaggaad ku baratay marka? Micnihii waxaan ahay qadaad weynta reer reer Boosood. Micnihii gabadh Majeerteena baa tahay? Haa. Okay, way soo dhow. Sidaad u aragtaa idinku haddii aad tihiin Majeerteen ama Daaroodba aad tihiin, ilaa iyo goorma ayaad reerkan hawiye burburka iyo silcaya dhibaatada ku haynaysa? Walaal, horta marka hore ma taqaanaa dagaaladu waa dagaaladii hore, dadkuna de micnihii waa heshiiyaaniin, waxaasi micnihii waa wax tegey. Dadka dagaalka hadda wada waa Al-Shabaab waaye. Hey, Al-Shabaab waa ayo deew, qolo walba way iskugu jiraan.
hayaa imika xukuma al-shabaab ninka xukuma soo nin daarooda ma hama jirtin soomaa والله لا يعلم أنا وحو كما غانو يا بكوس واي الا اديغا يري والشباب ان مانا يا غرانايو دتك الدقايسو دتك الدقالك كوادا معنيه سوماليا والشباب واي معني دتكاس ودد والوالان واي الشباب وحرباني ما لون كرا الشباب ما لون كرا غير كنا دارود بس انا استنيك حكم انا وانا ما شارتنا ما انت دوتو نكي هنا هيبر جمعاله هويه نكن شركه هرمود اسكله شركه دي 20 قف بو جوال لعاق ما الدقايسو ايه ايه دردان دارود ها خسارين كو دي ما قراتاي هي ويحي دان هادا دارود مدح او قلي سيدوا لغا في عانيها تذكر وإم يعني سمام إم سمام القبريز بلدين هدي أدارو تين أو روك الصومالي يقولي ما ده ما مقابل لغا ويسكتشراني يعني ده صومالي ومبا اسكالي واي هي إيه ما كوبا من يعني ما قبل من الدين وين كولاد جيران دكتا ويسكت جيران ما من قبل الدين محان نبات كاردي أديكو بوسس تشوغ محان نبات كاردي ايه إن اديك دقيت كروي سؤال هدبا اديك تينا محا نبات خديجي صومالي أنا تايد وحنا نبات كاردي جاي دمان أمتي ماشي الدكنيت بانو نبات قادني نبات بانو كود النول هاي أنا جو ما لما جبنا ما لما قرحنا عرور ما بقرنا سا جوال كلو كمد دولو أو عرور تيا ما تذا كمان ما لينو بلا أنا جو دقيسو حن انا بص عناون بوتلان وبدنا انا ما انا بشار انك قبيل نو سحرت انا لكن اذن ك ما يهرت ما ولا اذن دي جاي امك ان عقدة الله اسكا سارو وناكسن تاهي كودي وحا مركا ما وداني دابت واد مرتب دقالو مقشات سوين قبسطين سوين عندي هاتين كتري دارات شو بلان قبسطين بلان قبسطين حبيني يحب قبسطين يا وح لمي ده مركا وحويا و وان عقدة الله اسكا سارو ده هوية رباية دي ستين سوما هو مركا رباية دي بالحريستين اذين جوال رباية دي هوي ستين و دو حل وذيها الصومالي بل وذيها الدقالة تنة صومالي دتكو اللي ماذا كان عليه اني دت وانا ما بيل بقيتي إدقيسو مقدشة عقدة دا كتيرة دتكا مقدشة عاشور تلقى سوق هذا تقول لنا كردستان تلقى سوق هذا مقدشة ايربوت كي دخلت مقدشة كسو عدد كردستان اي ماشي لها كسمايو ما ملكي اللي ورين كري قل مدوك استيني وادي تاني اللي لسو او دقال بعد ما نوال بخو قادم مرخو ده بقنا قصد والله الدقيسة هرتا بنادر أديك وادي واحد نكو جرا ما من قبل عقدة استي بنادر استيني عقدة وادي دارود دا نكو ما اللي جرا ورين كري اسكا واد دارو سارا ديسم ده ذلك واحد نكو جرا عقدة دارود بان نكو جرا دارود وضد يا انا نعيني ودارو دور عاد بانو كات كان دور عاد بانو كات كان السياد بريو دارو كي كونفريد فقش ده دور عاد بانو رصاص لا والله دعمو كسيات براحة وحنا ها يلا عاين دور حرم الدقيس وحنا يلا الله كيشن يا حرم بانو وده أو يرينو نحريسو دقيسو ضدك دد كان ددنت هورتا ان لعايو ما هما ما قرتي ودي كوي تذكر انت دد واي كان دنت دارو دي وحا عين سان محاس سياد بر الله او يا وا نحرستو قلبوها سياد برا الى هنا ارتي اكو فوقي يا قلبوها فيرق قلبوها انا واتي مريكا كواكب ميل والبلي بريريه مريكا كي يلا ينو قالها ما انا قال لك كدك قلبوها ولا لو ليس قفكاس قال وود دنتي الله او نحرستو مو ولا دها بختي مو مقرنسا تمنينا مو تسكل بختي عايد ضدها حدر ما دي يا جوغ مو عاي بختي لكن قف السياد برا قف تشانس دنتها عاي البريزدنت تبوها مو بختي وبختيي مو وحي بختي سولهر نوين هذا طيب بدار له دقيسو يا ما بدارت هو عادي لكن مو بختي اسنارت بختي وي سياد برا سيدا نفكو حوالها مو بختي سولي مو ولا بكوس بختي سولي ها ورولا إلهي كعبسو نينكاس واد نين دنتي إلهي هون لا اله الا حريستو الله ما محمد قرتي رسول الله اله هو كم وحي سنه سياد السمعين برا مو بختي إلهي لك كلا حساب ولا اديرها سمعي ويدي مقرن إنسا اديرها ويدي اما ابها ويدي سياد برا مو بختي ولا سولي مو كوس بختي عيتها عيدي ما يا كوش يقولوا يا عن قاعد نمين إنه سوسولي كوكو بختيي تيم فيديو كي سبحان هيا سوكو سولو كو بختي ريو سلا هاو كالو فرقادو لبا هبين باب السولو كوشن لبا هبين بو ميت كو هاي السولو وحقيقوي أبي أديك اللي جاي أبي إنا كو كو دي ما دونت مسؤول إسكدا دس كم انا قرن كوان إنسان دي مالي انا ده وحن كو دي مالي ودعي يا نمو كرتا انا وحارم ما كو دي محاك مالي يا حارم تقولت إنا كو كو دي سؤالي مالي بقى كو دي ريا مسؤول ولا لو انا قد ها كابختي محاك انا قد تقولت ايو مسؤول كاب اختي انا قد ايو ولا لو حبلها ما بختنا هويه ود انت الهي هون حريستو ولا الوو تذكر بختي بنت انا لما عاي ولا وحي الوو سكولهر بختي ولا الوو بختي اللي جايسو انا كو شري الله وو بخت بختي دونا ببلا ببخت ده هي انا ما بختي انا بختي هي بس بعد اخو بختي صاي واحد قولي انا ما بختنا اي أيوة والله وهذا ما الى اي وقت حاجه مدار ريسه دي انا وقف اسلام ابا انا وقف بس كاسلام انا بس ما وو بقول لك بختي استيا لما بريت دهو قال مقرنة بوها سان قال كان سيد ابو كودي
anyway aan ku socono ah. ma la oran karaa farmaajo imika reerka hawiye la yihaa 1991 wuxuu idinku saliyey ayuu hawiye uu idinka jaraya siyaad barre ma la oran karaa siyaad barra wixii uu siyaad barre gaarsiiyeen beesha hawiye ama daarood ba ay gaarsiiyeen ay dhagaha idin jareen beesha hawiye ayuu farmaajo idinka jaraya ma la oran karaa haddaad tiin weliba ma jartaan iyo mareexaan iyo ogaadeenkii markaa halkaa deganaa nimankaa weysada idin galan buu idinka jaraya ma laydin oran karaa taas anuu farmaajo dhegeyso farmaajo wuxuu wado iyo I don't know ma garanayo laakiin de waxaan arkaa madaxweyne un laakiin madaxweyne saaxiya ma ahan ha madaxweyne saaxiya maaha madaxweyne tamaam ma new kale adigu inaad ma jeertayaad ka tahay aniga ha kuwa dhaadhaca hoose baan ka ahay kuwa gaagaaban ah ha kuwa gaagaaban baa ugu caqli badan dadka eh waan gartay caqligaagu aad buu shaqanaya beenta maaha isagayo majuur maaha farmaajo kiniin buu qaataa shan kun xabad shan mir buu laqaa shan kun oo miligrama laakiin ilaahay umadda ha ka qabo aad iyo aad baad umahadsantay aad baad umahadsantay walaal nolo okay waku soo qabanaya cali ciidow nada وبرغدور شو حاله ومحل العين هذا من ناكت يساق ما يهين ما هلو السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته وين ما قدادو وين باتم سرير سومال لان قدادو وين تيا سومال لان يا حاتري قدادو وين تيا سومال لان معيك راهي su-aashaan ku weydiiyey iga jawaabo ma somaliland baa tahay mise qadaad weyn baa tahay yes or no hata qadaad weyntu maxay ahayd somaliland balbal la gelayo magaceedii baad sheegtay qadaad weyntu maxay ahayd horow soco soo baro mise adduunka waxaan ugu nacay qofa soo qabsto muran kula soo gelaya bakakaka hanala murmin you are number one qadaad weyn oo aan ahayn number one somaliland hallo asalaamu calaykum الو السلام عليكم ان ولا مقدد وين بات مسي سوماليلاند بات وعليكم السلام مقدد وين بات مسي سوماليلاند بات ها مقدد وين بات مسي سوماليلاند بات عليكم السلام تسلانتي كغديتي بونكا كغدغ عليكم السلام قادد وين بات قادد وين قادتك كوجبه هذه غلط كوكو مرور سمي ايه ان حقادو دلتي ما وحدو دلتي باشا ويا مسا باشا دارو ان انت اخذ كاك حن ايه كادي ويست ايوب ايوب انا يا عيال اسمو عيال لو ما بانا ان اوي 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 والأمة شيء مي انا انت اصلا سوق بنا يسوق فاتيان سوق بنا يا فاتيان سوق او اوكي هسوق بنا يا علي علي من سوق بنيا علي الدارودي كان دارود كي أصل كهذا من سوق بتي وين كي قدر وين تأصل كهاي سلام عليك أمير ما أنت ما عندي غتواس واقف سلام ورت واقف سلام ما قرأت وروح هذا يا بروح هنيك هذا دارود عند الدجال البوس أنا ما أنت ما وقت كيسان قرأت عندي أنا أكاي جبان ستة اللي عندنا أكاي كا سوق بتي الله الله هي أنا أكاي قوات ديال إيش صعب ما هي صعب تعرف si wanaagsan baan kula socdaay su-aasha koobaadan ku weydiinaya waxa weye cali horta inaadar maxaa reerka hawiye la yidhaha idin daba dhigay maxaad maamul goboladoodooda hortaagatihiin maxaad dhibaatada ugu haysaan maxaad al-shabaabka ugu tihiin goormaad ummaddan dhibaatada ka deynaysaan weliba reerka ma jeegteen adigu aad ka dhalata ugu horreyn
وطا انت انا واحد سؤالها كجوابين هذه لفتر كان سؤال ما يجي جوابي دونتا انا وها جود جوابته مرك هو هيا ني هورتا ان هويه بيش اللي يراهدو وبيل صوماليا بيلها الدقن كميدا مقرد سيو نايسن حمان يا سمان بوي ليهين سيدا داتك كالو حمان يا سمان بوي ليهين واقرت waxaan qiraynaa de xumaan way dhacday 1991 Soomaaliya oo dhan baa islaysay kaligood gooni kuma ahayn hadda adu waxaad u qabtaa inaad ku faaninayso laakiin faan ma ahan dad Soomaaliyeed oo la qaxiyay ama daarood hadii ahaayeen ama jin kale ahaayeen oo la laayay oo xuduud kala dhaafsiyay horta wax lagu faana ma ahan qofkii hawiyaha damiir leena uu ka danqanaya arinta ceeb bay ku tahay inaad beesha ku tilmaanto dad dadka laayay oo dhibaateeyay horta inaad ku tilmaanto hawiya dad nabadeed oo sharaf leh baan ugu ognaa amir horta kowdii qodobkaas soo waxaan kale u ognahay dad soomaalinimada ku weyntahay oo dhib kastoo loo geysto daarood iyo jin iyo insi wuxuu doonaa u geysteene calankooda aan ka fuqayn qadiyadoodu adag tahay inay yihiin meesha adugu aad amiirow cagaha wax ka dayday markii laba dharbaaxsiyaad bara kugu dhuftay oo allah u naxariisa hadda tegey oo soomaali oo dhan laayay anuu beel ahaan anaa u xigay ujeerteen baan ahay buntland baan kasoo jeedaa dadkii ugu horreeyay laayay baan ahay toddoba sarkaal buu iga dilay adigana hal sarkaal hataa kaama dilin labayo saddex buu kaa dilay nidaam soomaaliyeed baan u aaminsanaa soomaaliya oo dhanna u arkayay ciddii ka hor imaata inay nidaamkiisa dhibaato ku tahay marka dad soomaaliya oo gaar u laayay ama qabyaalad u laynayay ma jirin anagu taan aaminsannahay wey isagana waxaan leenaa annaha u naxariisto wixii dembiya kolle muslimiimu ku dhintay muslimiimu sheegtay ilaahay naarta ha ku fogeeyaan anugu leeyahay adugu haddaad duceynaysa anugu ilaahay naarta ha ku fogeeyaan leh may adugu dheh laakiin annagu waxaan leenaa adugu u duce laakiin anigu ilaahay naarta ha ku fogeeyaan leh waliba gaal baan anugu aqaano adugu hata haddaad muslim u taqaani maya adugu wixii aad sheegatid baa adiga ilaahay wax idinka dhexeeya hadda adugu kuma oran kara gaal baata waayo qof islaamaa may anugu islaam baanahay laakiin isaga maraykanka ninka maraykan baad ku nooshahay libraryga mar america aad joogto ayuu yaala isagoo kristan anugu mubaarak ahaan ama ijineer amiir ahaan xaggayga wuxuu ka yahay gaalka maxaan gaal u tilmaamaya war gaalku waaba qof caadiya damiir buule u wadanqadaabe war weer iyay waxa anugu anugu nin muslim oo dhintay oo soomaaliya xukumayay inuu yahay baan u haysanaa dhinaca iyaga waa ku kala aragti duwane laakiin midda ugu muhiimsan waxa weeye hawiya walaale dad soomaaliyeed oo nasiib u yeeshay wey dhulka soomaaliya ugu barwaaqada degan badan bay degan yihiin caasimadiina iyagaa haysta oo ilaahay nasiib u siiyey meesha soomaaliya dadka soomaaliyeed oo dhan iskugu tageen oo soomaaliya energigeeda iyo dhaqaalaheeda la geliyey labaatan dhowr sano la dhisay 18 degmo weyn noqotay soomaaliyeed oo dhan dhisteen dad deegaanka noocaasa iyagaa waxaa looga baahan yahay inay mar walba soomaali dulqaadkeeda yeeshaan isku keenaan maadaama deegaanku nooca yahayna dhibaatadu way ku jirtaa hadda tusaale ahaan nimanka afka duuban baad tilmaantay nimankaasi cid walbay leeyihiin dhibaatadii ugu badnayd markay geysteenna waxaa xukumayay nin adeerkaaya qabiil hadda waxa gelinaysa godana la oran jiray maraykan baa dilay wuxuu dilay yaaar culumo 100 gaaraysa oo qadaadweynka dadka u taqaanida buu naga dilay magteediina waa idinka rabnaa hadda maadaama qabiil ahaan aad keentay oo tiri hadda nimankaa nin daarooda xukuma anna waagaa wuxuu laayay iyo wuxuu qarxiyay oo dhan isaaqa baan ka rabnaa maadaama nin isaaqa ahaa markaagu kala baxayo anagu qaybtayada waan rabnaa dadku ninkaa naga laayay waan rabnaa nin daarooda hadduu haysto ciduu laayay ayadana waan rabaa hawiyuhu iday laayeen ayagana waa lala xisaabtamaya waa haddii qabiil lagu xisaabinayo laakiin haddii sida kale loo fiirinayo group waxa weeye ideology wata qaldan dadka soomaaliyeed oo dhanna laynaya laakiin su-aal waxay ka taaganta maamulada soomaaliya oo dhan way la dagaaleen maxay soomaaliland ugula dagaali waaye dadku waxayba leeyihiin soomaaliland baan fangaraysa waayo iyaga lama dagaala intii kale way la dagaalaa way anaga ka dhexgale meesha keliya madaxtooyadeeda ay qarxiyeen soomaaliland maahayd mise maahayd meesha keliya ay gaalada ku laayeen soomaaliland maahayd mise maahayd adugu haddaanad xaqiir ahayn qir 2008 ma ahayd markii madaxtooyada soomaaliland qarxiyeen safaaradda etoobiya sug safaaradda etoobiya soomaaliland ku taalla miyaanay qarxinin miyaanay meesha lagu dhaahdo shiikh aanay ku dilin labadii odaygiiy cadaanka high schoolka boardingka sheikh dhigi jiray ee gabadhiisii jaamacadda boorame ee camuud miyaanay ku dilin jog amay eg yani eg mamamama cali sugsug cali eg markaad wax qiraysid aad qiraalo keenaysid ayaad ummaddana qiraalo siin kartaa marka koobaad markaad ilaahay tahay anigu anaa ammaankayga adkaystaye
halkan meesha lagu dhahay dargolle waa kuwii ku leynayay kiiniyaankii iyo gaaladii caddaanka ahayd. Aanan kuu yara jawaabaan kala dhexgala caliyow, waxaad tidhi inaad erkaaba inaad erkay anigu dilayo kuwii watay idinkay ahaayeeno idinkaa kow ka noqonayo dambiilayaashii siyaad barre oo yacni dadkii uu dilay ayaa dadkii nagaga dhintay hargeysa 2018-na idinkun baa laydinku tooteliyey. Anaa ruddu kuu sheegaya laba siyaad barre waxaad tidhi wuxuu iga dilay saraakiil nin daarooda ma dilin. Caliyow taariikh baa kaa maqane magaalada hargeysa duqeynteeda waxaa isku qabsaday socowaya eeg hawiyaha u galgalanine maanta waa lagu hayaa caliyow sidaad u baxsanaysa aday tala dooda eg inoo qaybi waayo wixii waa lagjar dheero kama jawaabi karayo markaad ii sheegtid aan kuu jawaabi. Anagu wixii aan aaminsanayn waa kuu sheegay, laakiin adigu hadda walaale waxaan su-aashaa ku weydiinaya waxa weeye miyaad jeceshahay dadka Soomaaliland degan in beelo beelo loo kala saaro oo 91 habrahabraha marka la isku laayay la xasuusiyo oo boorama wixii ka dhacay la xasuusiyo oo la yidhahdo war waa isdisheen maxaa iskula joogtaan? Haddaad taa jeceshahay annagana la jeclow, haddaadan jeclayn in adiga laga hadlo beelaha iyo isaaq iyo dhulbahante iyo warsangeli iyo baalkii iyo garxaaj iyo loo kala saaro haddaad jeclayn ee Soomaaliland mid aad jeceshahay annagana hana kala saarin, waan kugu taageersanahay goytaankaaga madax banaanidaada xor baa u tahay, laakiin hasku kaaya dirin adiguba ma jecli in lasku kaa diro miyaad jeceshahay in lasku kaa diro su-aasha ku weydiinaya ma kuu jawaabay haddaba waddo dheer baad soo martay waddadii dheerayd oo dhan baan kaaga jawaabaya. Marka koowaad horta waxaad tidhi anigu ma aaminsanin baad tidhi in cid la dilay ama cidi dhimatay ummadda Soomaaliyeed siyaad barrena anaguna dilay oo saraakiil laga dilay. Horta siyaad barre nin daarooda buu ahaa, inankii daarood ee ku dhashay Xaafuun iyo inankii ku dhashay Qarbi Tahare iyo Goday iyo inankii daarood ee Kiinaya iyo Gaarisa ku dhashay Muqdisho yimaadeen oo iyagoo ilmo ilmaadeer iyo ilmo habaryar iyo ilmo habar wadaag ah ayaa mid walba waxaa lagu taray sarkaal, kabtan, korneyl, laba xidigle iyo wixii lamid ah oo laga soo waaday haddii lagu wixii soo qarcalaya waan kusoo qabto si ay doodu inoogu sii socoto, laakiin hadalkayga waa sii waday. Intaa ka bacdi markii ay dhacday waxa dhacday Isaaq ma qabiil baa mise waa qaran? Isaaq waa qabiil baa laysku raacay. Siyaad barre wuxuu hadduu Isaaq qabiil yahay hala xasuuqo hala baabiyo, hadduu se qaran yahay yaan la taabanin. Dagaalkii halkaa waxaa isku qabsaday Morgan Aadan Gabyow Maslax Maxamed Siyaad oo dabada ka riixayay iyo ragu lamid ah, dagaal baa la galay. Cali wixii soo qor dagaalkii la galay haddii aanu nahay Somaliland dagaalkaanu galay waxaanu la galay dowlad dhulbahante waa nala deganaa niman daarooda bay ahaayeen, warsangeli waa nala deganaa niman daarooda bay ahaayeen, dagaalka nalamay gelin anagu waa dagaalanay. Dalkayaga markaanu qabsanay reerihii nala deganaa Somaliland ee Ilaahay naga wada weelay inay Somalilander aan wada noqono dagaalkumaanan qaadin, walaalnimaanu ugu yeedhnay, nabadayn baanu ugu yeedhnay, saxiix baanu kala saxiixanay inaanu qaran Soomaaliland laydhaa wada dhisanno. Intaa wixii ka dambeeyey ummadda reer Soomaaliland way wada nooshah, qof qof kuma duulo, qofna qof nabaddiisa ma jeclayno carqaladayo. Inanka buuhood la degan lama ogola in la weeraro ama lagu ama lala dagaalamo ama la dilo waa dhaqanka Soomaaliland ay leedahay, laakiin waxaanu leenahay oonu xaq u leenahay inaanu difaacno maadaamana awooddi dowladeed nahay inaanu difaacno. Hadda soomaad garanin aanu difaacno. Idinku 1991 dagaal baad gasheen, waad islayseen, hawiya wuu idinka adkaaday, wuu idin baabiyey, cagta hoosteedu idin mariyey, daarood oo dhan waxaad go-aan ku gaadheen annagu halkan anagu go-aan ku gaarnay in dadku wada noolaado oo ay walaalo noqdaan oo waxa weeye khayraadka la wada qaybsado. Idinku waxaad gaadheen inaad ummadda kala disheen,
inaad maamul goboleed samaysataan, inaad hub samaysataan, inaad maanta oo u dambeysay guraceel baa lagu qabtay baabuur huba oo boosaaso laga raray. Yaa lagu laynaya? Meel hawiya lagu laynayni? Yaa la xasuuqaya? Soo hawiya la xasuuqi maayo? Soomaa waxa weeye sida aad u aaminsan tahay inaan dowladii si aad barri waxba dirin ayaa daarood oo dhani u aaminsan yahay inaanay dhibaato geysanin. Imaga haddaad daarood weydiisid dhibaatada dalka ku haysaan maxay tahay, dhibaatoba kuma haynay kuleyin. Madaxweynuhu waa annaga. Haddii la murmo Kismaayo iyo Puntland baanu imanaynaa, dowladaanu leena. Laakiin hawiye ma ogyahay ku baraarujisay waa maya. Hawiye calankaanu leenahay, Soomaali baanu nahay, kan baanu nahay, Soomaali baa tihiin. Intaas lagu xasuuqa stiil. Halo, asalaamu calaykum. Calaykum assalaam. Doodu malaba iga soo khaldantay. Maxay ahayd? Soomaaliland iyo Soomaali ahayd caawa. Ha, marka waxba kuma darsan karaan umalaynaya. Adigu xaggaad u dhalatay? Anigu? Ha, dee anigu waxaan u dhashay Togdheer. Soomaaliland baa tahay? Togdheer. Anigu Soomaaliland may Togdheer baan u dhashay niyo. Ma ku fahmin. Togdheer baan u dhashay. Togdheer xagee ku taalaa? Togdheer waa dhul Soomaaliyeed. Xagee ku taalaa? Wax dhul Soomaaliyeed? Ha, magaaladan ku dhashay anigu baa dhaladaa dhul Soomaaliyeed. Dee baladu maxaad xagaa ku dhalatay? Anigu Togdheer baan ku dhashay, Burcaan ku dhashay. Ma marka ma magaaladeeda leedahay oo dhul Soomaaliyeed? Dee haddaan ahay daa waxagii aan dhul Soomaaliyeed ahayn. Dhul Soomaaliyeed maha, waa dhul Soomaaliland weeye. Xanuun baa ku hayaa bugso. Dhul Soomaaliyeed anigu ma degan. Dhul Soomaaliland la yidhahdaan degane, oo dhulkii geesiyaashan degane weliba oo aan ku dhashay. Ninkan ma iska ciyaaraya? Ma iska ciyaarsan soo ka dacdaani? Yaa, magaaladeedii baa haddaan waa dhul Soomaaliyeed. Hataa xagee ahayd dee? Miyaad Soomaali xagaad ka sheekaynaysaa? Togdheer meel Soomaaliland? Anagu Soomaali ha noodhanina Soomaaliland baanu nahay. Dhul Soomaaliland la yidhahdo weeye, saad noodhan kartaa dhul Soomaaliyeed? De Soomaaliland wax la yidhaha ma jiraan ilana inaan waryaa. War ha noodhanin Soomaaliland wax la yidhahda ma jiraan, way jiraan. Ee wax xisbi wadani la yidhahdaan jirin annaga ku sheegayna oo doorasho helayaan jirin annaga weliba kugu dhaaranayna. Xanuun baa ku haye farad meelaha ku baxsaad odhan kartaa magaaladeyda aniga waa dhul Soomaaliyeed, saad odhan kartaa warya anoo Burca ku dhashay magaaladeyda tahay, saad odhan kartaa. Haddaad doorasho weydo ma Burca odhanaysa waa dhul Soomaaliyeed? Xanuun baa ku haye waar orodo bugsu oo dhakhtarka tag. Dehay may dhegeyso? Dehay maxallaha my fucking phone warya dem annaga ku naqana meesha ku xanuunayse qof la isu qariya mani warya kuye waryaale waa xanuunka halkii u dambeysay. Ilaahay dee kelincaal ha ku luqsiiyo. Waan fahnay abti qoladiisa ku sii dheeraan mayne, intaasaa ku filan. Xisbiga wadani madaxweyne noqon maayuun baa ku filan. Wallahi intaasaa ku filan. Looma sii socsocdo waxba lama sii weydiiyo. Adi radigo waan kusoo qabtay khidma haysatid saani waxna maxaanu xanaaq weyn magaaladeedii buu kuleeyay Somaliland ee aanu ku dhalan annaga Soomaali baa aragnay anagu wax la yidhahdo gebigeedu Somaliland waxaan maana arkinay. War anyway, war reerka hawiya la yidhaahdo ilmaada reyaalow dadnimadu waxay idinku jirtaa hawiyo dhulkiina xoraysta oo ninkan ciilqabaha ah ee maanta idinku dhacay ee daaroodnimada idinku dilaya ee daaroodnimada idinku baabiinaya war fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. War waan kusoo qabtay. Halo,
قدوميور انجنير واك سلام مكان قاعد مكان قاعد مكان هاي سفيعن سفيعن هويتها هويتها دارت دارت قدومي اوان قرص اوان قرص انا بشن رهوي وقب قب دسيف صاحب هوية ما بابين انا ما قرتي هوية يا عساق يا كلي dadku waa dad walaal ma fahamta saaxib maalin hore nadaro man dhawid baba soomaali taageeris oo ku xusuusta ka hadlayso inuu inadaro maxaa kuu dhacay aadheysay injineer noorta si fiican baa kuu daawanaa kuu dhaco umadda dhumo soomaaliyeed waa ku daawataa qadaad weyntaa sheegis dadku meesha ugu badan waa qadad weyn baa ku daawatay ma fahanta hadii gaar ahaan ka qabanayaa soo qabanayaa khair dambe baba sadeen markaas ay kulaan waa ku daawanaa maxaad ugu daawatay hadday daawato ma hawa ahaan lama dhalaa reerkan baa ayay hoogay cagta hoostiisa la geliyay halo asalaamu calaykum وان كفما اوان واحد نغو تشري وعود كيسا سو نغو نغني ان اديقنا وافراحي وان كسو قبتي war-su-aashan inaad ka jawaabtaan baan doonaya war maxaad reerka hawiyo la yidhahda ilaa goormo ayaad sidan u baabiinaysaan daaroodow si hawiyo goormaad ta iska kicinaysaan reerka daarood la yidhahdo waa intaa simple state waajawaab alo asalaamu calaykum waalaykum asalaam yallangab waa yallandheer soo dhawow oo yaa tami qadaad weyn baa tahay qadaad weyn waxa la yidhahda ma jiraan arkaa koonfur baa ma garad su-aashan ku weydiiyey baa waxay tahay adigoo qadaad weyn aniga igula langaab baa tahay de langaab langaab dalay baa tahay oo habar jeclaa waad caytamaysaa markaad leedahay langaab langaab dhalay adigoo lagu haysto oo lagu rarto oo webiyada lagaaga tallaabo oo aan faa'iido lahayn oo ayaad ma aniga doonaya inaad la hadasho warya oo nin reer somalilan oo kibrita kula hadla inta kula hadlaan kuwa sayaa wariya dhegeyso langaab oo habar jeclaa tahay adiga yaan laguma siina ordaata ord naasi unaas kuda wallahi dhiiggaan ku kiciya dhiigga dhiiggaan sidaa idin ku kicin yaa ibnu qadaad weyn baan ku wajahay wallahi qaalay ninka baaya ninkada soo taagiya or waxaad ishaqayn maayaan master nuclear hadduu idin qabto ilma niko asa aabaa gudkiisa waxayna alo asalaamu calaykum calaykum salaam atullah barakaatu inanamiro iwara khairnaadare iwaran kamarada iskeedu kamarada iska ilaali baa meesha xaaramiyiinta ku badane haa waan arkayaa maadi kugu maanta langaab baa tahay may looma joje kamarada gidaarka ku qabo si aan lagu arkin dadkani sawir bay kaa soo qaadayaan dad ciyaal baayo meeshan dowlameesha ugu qabo kuraas kursiga ayaa meesha ugu qabo waayo aad baan u ilaaliyaa hablaa oo meesha ciyaara suuqa dowladda taageero oo aan habeenaya maalinba nafta ka ayaa meesha ku jiro sawirka intay qaataan bay odhanayaan injineer amiin oo dumar sidan oo waxay doonaan kusoo qorayaan nogti kan masaakiinta ee hawiye daaroodku gumaystaan ka hadlayaan lahaa ilaa goormo ayay gumaysanayaan daaroodka hawiye ambeya weyaan waalan sax ma iska gartaan iyagu anino maamul inaad araag hawiye maamul goboleed male shalay siyaad barree la dagaalamen oo nin daarood ee la dagaalamen maanta nin daarooda bay u dhiibteen balaada eeg shalaygta ninkii daarood ee ku xisaabtamaya hawiye webigeedu ku guray oo idan xasuuqay oo dalka soomaaliya caydid iyo ninkii la odhan jiray cali mahdi markay madaxweyne ka noqdeen
عبد القاسم سلاد مدحوين النقضي هاي لبعض تدر هيرك هوية هاي واحد تاي أو أنا قرنا ينين هوية والهير كان دارو اللي هذا إيه بلاية ده أستشين أستد حون أستشين كرسي هوا دي بنينا إذوك هوية إيش كنت شلا ما مر قبل هذا ده ما أنت إيه مقيا السماء ما مر قبل هذا دارو بس نيجي كلهم بس ما يصير وتدلك هو ده قيمس وحوي وعيل على أي هوية أقران إن هوية بربريان إن دولك هوية حلال صنان إما خواد رتا قال كعيو لوس مرب ما أنت لما هو قرين لقد س عن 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 مملكي عن عن مملكي كلمة مملكة ذي كلاودر السماء داسين مرة مملكي هوية حاسدا وقال ماي مشروع عيدا مرة إن ولا الآن كه وحوي خوري بيسيتان الماء كمرد كود الماء كمرد كود كمرد مارس هايو إذا كسر كم مرة ما كنت بقولك قعدت بس أنا صار أنت هل سك قعدت الوها يا بقي بيجي ذي إن إلهنا وحنا قبر إن هويين ودب إلهي أنول أيه أو عقل يشان. ها ما إن شاء الله ونبر إن شاء الله بسم الله كريم. هذه آه بعض ما سنتهي نرو بنادر إنت نرو اللي شرتو سمسم. هاي إيه نادر هاي إيه نادر قالي وعاد. ملايب تو. وحنا دي شغية. ورسيدان سيدين ما هي إسقبتها. او حوية الدن ما ياشا او حوية سيدان لولكا إسكاكعية لولكا إسكاكعية لولكا إسكاكعية اي نكا الله تقالت با دي كورسي قو سالتين عرورتي نبا مانتا لالينية إذي كالينة كرحينية هبليه نبا وضا مانتا وضا أصي وضا سارنتا سيدان دن ما ما حلو ايو رولالا فيركاس ما كانوا حويان إن أي يجو تشتدان ويكون يشان ويكون حالة رهضاي تكو حلقة يصدا إيمان الدولة لالة أي حالة رهضاي إيمان مير وسود استعارة وحي يجو أضن هو ناكسل أي قطع ما حد هنا هذا عند تقولي قد ما ده حلقة هيك خلا وحي تصوت قارلمه حتى أنا ما أنت هنا هنا كرشة تشتدان ما عدك عباد بولا عباد مدينة ودد وانك حما يا مركا عدك عباد نوسو نغنغني هوية وحالي هوية ورنك عدد دقالنتين ايا ما انتك بابي مامل قبل دكو سميستي سوال با ايدين قلي ورهوية سومالي نمدن ادوني سندوني دم تالو ورهوية سومالي واكراتكتي ورهوية ورمانت ددك كلي بلا سمد أباتي وردتك كلي مانت بدن بديه نبي لا يبصدي وبده وي ورنما دارود با يبصدي ورمان ولا بدارود با إذن بابين أيه وإفرد ليه هذا نوح لقوا على مدينين هوية إنه بده يبيه بل هذا أجا وروح ويا هوية وسيدنا دد نما إذن معها سيدنا معقول إذن معها سومالي نما ذن يعلن كم بلوج عدو اللي بوا يسكبدش شو بلا وا يسكبدش بلا وايس كبدش هرشة بلا وايس كبدش عد ولا بوايس كبدش ما هذا كإذن واري ما هذا كإذن دبر دجا عالن كان ور عالن كان ما إذن عالن كان إذن كم بالو قط لقى لين اللي يدخل لايو ور عالن كان بلوج ماشي كل يوم كتاجي ومقدش ور عد الله حسوق يا وايدنك ور عد الله بابين يا وايدنك ور عقل ياشا أدن نما ياشا
oo bal maruun aqalugu haydi shaqeeyo unugu Soomaali aanay unugu Soomaali anuga way war intaad iska deysaan war khayrkiin weydan wada dhaafin khayrkiin weydan wada dhaafin Soomaadan garanin war bal aqaliga ma taa haydi shaqeeyo idinkoon wax dilaynin idinkoon wax dilaynin fanaanadii shukri sindika aad baan ku salaamayaa walaal soo dhaw hadda jacayshaan barnaamijka waa kugu socodsumaya aad ka qayb qaadanaysid war ummadu way kala tagtay war banaadir istaad keenso war waxa doonaysa keenso hadda eeg maxaad idinka maanta waxaa laydin leeyay maqbuudlan baa laydin samaystay hadda eega waa la keenay sheeka daaroodiyaa baa la keenay maamul goboleed aynu samayno waa laydin baabiyey hawiya lagu baabiinaya maamul goboleedada ilaa maanta hawiya dhimanaya ilaa maanta waxa weeye ragga maanta ugu afka waaweyn waa daarood dowlad dhan ayaa lacag ku bixisa inay hawiye la laayo isaaqna lacaayo war isaaqnayaba joogo oo dowladdayda iyo dadkayga anaa difaacinaye idinka ma laydin ka waayey ma laydin ka waayey war cid waxaan idinka qabata ma laydin ka waayey war ma laydin ka waayey dhalinyaro hawiye ah oo ummadda runta u sheegta war ma laydin ka waayey odayaal hawiye ah oo tirada war calankana naga dhigo banaadir isteed inoo sameeya bal ciddii gaajootay ciddii faqri noqota ha la arkay oo dabadeetana ilaa iyo gaalkacayo ilaa iyo kismaayo aad isku xirataan war hawiyo kismaayo maanta idinka leh ogaadeen baa idinka qaaday reer ka mid a hadda eega maxaa loo qaatay inkiiniyo lagu daro kama hadli kartaan bal orda maanta odayaal hawiye u dira kismaayo iyo jubbaland waa la idirxinaya waa dhul hawiye waliba habar gidir iyo abgaal ay degaan iyo gaal jecel haye xaggeed u socotaan muqdishaa laydinku soo galay muqdishaa damtiyo gegtu yeedhaysa habeenkii ma mari kartaan inanka garowo u dhashana saddexda habeennimuu intuu soo qayilo murqaamo markuu barga u noqdo ayuu gaadhigiisa soo kaxaystaayo saddexda habeennimuu ayuu laamiga garowo iyo barxadda sidaa ugu leexaystaa iyo boosaaso adiguna kii briiska kuu doonayey ee tobanka caruura dhalay ayaa dekadii aan geli karaynin oo muqdisho ku dhex taalla oo aan ka soo qaadi karaynin hal mar hal kontiinar oo raashin aan ka soo qaadi karayn kismaayo oo aynu ognahay saddexda habeennimo iyo afarta habeennimo la tallaabsada maxaa adiga kuu diiday maxaa adiga kuu diiday gaal kacayo oo aad degtid dhinacaaga ammaan darra habeen walba la doonaya in laga rido haddana ciidanka galmudug ee aan dowladda mushahar ka qaadanin bal hadda eega ee aan hay-adaha dowladda caawiya ee maamul goboleedada la geynaya aan la geynin ee deeqaha caalamku bixiye gaadiid kale aan hal gaadhi looga keenin ee allaahuma salli calaa maxamed dhaqaalaha adduunku bixiyo aan hal doolar laga soo gaadhsiinin war dhul hawiye miyaan war maamul goboleedkana miyaanu maamul goboleedada la mid ahayn war madaxtooyadiisii baa la diiday in la dhiso ha odhanina maamulka galmudug yaa ka khayraad badan looma ogola inuu lasoo baxo looma ogola inuu dhul qabsado ee uu dhul samaysto looma ogola inuu baarlamaan samaysto waa jabhadeyntaasaa la doonaya in lagu hayo waa caqliga idinka laydin ciyaara haddii aad tihiin hawiye waaya hawiye muxuu ku wada maqan yahay hawiye caqligiisa wuxuu wada galay inay yidhaahdaan madaxweynaha farmaajo waaye war bal hadda eega war maanta inanka yara ina ciyaar jecel iyo ragga ku jira lambar one bay ka yihiin dhibaatada dadkaaga haysata shalay markii halkan cabuddu waaq lagu dagaalamayay mara diyaaradaa lagaga soo rarayay rasaasta adigu walaalada maxaad u tartay maxaad walaalada usoo dirtay dhaawacii meesha ku dhaawacmay ma ka war haysteen ilaa kuwooda waa ti muqdisho la geeyey dhakhaatiirta la geeyey qaarna adisababa la geeyey maxaad adigu xaggaad tagteen xaggaad u socotaan ya hawiya wuu sirxan yahay waa been hawiyada sjaada isugu fadhiya inaad tashato laguma ogola tala laguma ogola
in lagu taliya la doonayo laguna tali kari waa inaad tashato lagu diid in lagu taliyana diiday maalinta balaaya taagantaad qoriga la soo kici unagu hawiyo nahay unagu maraayin baa dabatanaysa madaxa ugu goynaysa ila wadad intaasoo dhan la dilayo calaysnaay markaasa la ilaaha illallah adduunkeena isku kacaa war waxaan sifil wool baa ka dhacay soomaali dee ummad la caburinayo oo la laynayo oo waxa weeye marka islaadan dowlad baa idin dhalatayna habeenka guryaha loogu daadanayo madaxa rasaas lagala dhacayo weeye maalinta fursad helaan inay qoryaha ka qaataan dhashiika bkm sidee jir baad arkaysaa bkm ridaya aada hawiya ugu tagaysa oo soomaali inta kale aanay lahayn soomaali inta kale ma leh hawiyo keliyaa leh sidee jir hooyadaa baan wasayaa odhanayo oo bkmfka kaa gelinaya war maxaa idinku dhacay war maxaa idinku dhacay war soomaalila waa dowlad calan bay samaysatay war puntland haddaad maanta hawiyo hesha hadashaan oo australian banaadir state samaysta puntland iyo jubbaland baydan odhanaya waa idinka go-ayna waa maskax idinka laydii degay markii halkii la doonay laydinka gaadhay dhaqaalihii ee wax walba la dhistay iyagaa idin odhanaya waa idinka go-ayna yaa soo haray idinka banaadir baan haysanaa kan baan haysanaa maxay ku taalla sababtan dadkaagii habeen walba maraakiibta la keenayo hubka ah ee dadkaaga lagu qarxinayo sawdigana aan shibis habeenkii mari karaynin sawtan dhanka kale lagu keenay lagu yihi xeebta liida habeenkiis wada qaawiyi oo naagaha ti xalimo gabaad imika eega meele marka al-shabaab maxay al-shabaab xalimo gabaad maxay u dili weyda u qarxin weyd naagtan intay baddi liida tagtay maryihii baa iska dhigtay inankii yaraaye hebel keyo la yidhahda u qaadikba kari waaye oo marba baataag ay ka dhacayso war waa idinka un cidda la dilaya maaha cid kale waa onli idinka waa idinka un cidda la dilaya soo maydaan garanay war caqligiinu shaqayn maayo hawiyo war annagu hawiyo idinma nabcin war dhaqaale haddaad u baahata waa idin siinayna war haddaad hubba u baahataan waa idin siinayna war haddaad tababar ciidama u baahataan waa idin siinayna nacayb laguma kiin jiro war reerkan idin gumaystay ee idin baaba'saday ee lafihinni shiiday ee qabriga idiin qoday war niman yahow caqliyeesha iska kiciya caqliyeesha iska kiciya oo hawiyow halka inanka hawiye lagu barbaariyo somalilan baynu dagaal ku qaadi war siyaad barro afrika haystaa nagu qaadi kari waayey adar caruurtana beenta halaga daayo soo maydaan karan bal hawiyo maanta annaga waxaad nagu tiraahdaan bal maanta bal waxaad samaysaan banaadir isteed sameeya oo maamulkii banaadir bal adar ku dhawaaq been baan idiin sheegay haddaana puntland go-in oo aana jubbaland idinka go-in been baan idiin sheegay kuma dhacdaan hawiyo waa xaqiiq kuma dhacdaan sabab dheh sabab maydaan ugu dhicin dee waxaan idinka laydii samaysta waayo waxaa la doonayaa ilahan dhaqaale ee muqdisho in lagu dhiso jubbaland samadaa lagu geeyo puntlandna lagu dhiso dhul daarood dhuusamarabi cabuduwaaqna lagu dhiso ee waxaa leeyay cabuduwaaq iyo meeshii mareexaan ku degi jiray lagu dhiso dabadeetana lagaa tago cabuduwaaqna marka ay tiraada annaga mana xukunto maamulka galmudug nama xukumo ee maamul gaara baanuna oo hub iyo adduunyo la geeyo kuma dhacdaan soo maad garan calankaaga aad ku dhigtay annagaa ku keennay waanu iska dhignay faa'iido ma leh iska dhig samayso calan maxaa karaamada kaa qaaday isteeg garab oo wakab oo hurdada ka kac oo hawiyo dhiig isu yeel oo hawiyo wax noqo oo hawiyo waad aragtaa maanta dhibaatada idin haysata cidda kaliya qurbaha dhibaataysana waa hawiye inanta yaree daarood iyo inanka yaree daarood billion of billion dollar bay ku qaataan yurub gudaheeda idinna waad silcaysaan oo waad hoogaysaan cidda meel walba baahiyoonaysa waa hawiye cidda meel walba dhibaataysana waa hawiye kumunatiya melihidin daarood bay qurbaha xitaa idinku xukuma bal war shemayu hawiyo shemayu ilaahay dad quwad siiyey baa tihiin dadu ilaahay cilmi siiyey baa tihiin dadu ilaahay dhaqaale siiyey baa tihiin dadu ilaahay dal hodana siiyey baa tihiin oo dhul hodana siiyey war waxaan oo dhan haddaad maanta dhulkiina xidhataan waxaan oo dhan
على ماذا أنت تدوبان بعلن كي نقادنا يا سوماليا ربنا أنك هنا لقو درا مامل كب سومات كرن ورهوية عقل السويرة هوية عقل السويرة ورهويو ورهويو داير على السو إيا قاقل إيا توك إيا على شيس أو شقيس تدمير لاوا ورها إيجنة ورها إيجنة ور برلمان إذن ما شقيو ورا قل سر إذن ما شقيو ورا قل سر يا برلمان كان أتشيجسان وهاي شقيان مربى نكي مش تشوجا إنتو تشوجو أيوم بلا شقيان شعبه ما شقيان دلو ما شقيان دلو ما شقيان ما أنت ما أران كران بلورت بدها الله سوا استو محل الله سوا استا بل نهار كان لبدي الدولة ده ويح أي قال النو كان لما أران كرو كم الدعان نك حلدوان كي ما أنت أرنت هاي هذا عو ودل بس هو هوي ودل قولي سلوك ده عيو ولد لي وارين أنت يا رجال بتشات تقول ده تي ريان ميا لورن شري ما أنت قحط ما ينربي كطة فيديو هذا دعوتين أنت يلا كلهم ريال كذا كم مصروف إسا والله وحلاقي شيء كسيد حديث بين ما يقولوا قالوا هو صار دعي أو لين نايا ما بتشات بعد وده كربدي كربدي ورش أدون كان نقول شو تشدين إسا والناس الصوماليين بدون سنة شقستان وانو كدري هديك على ذلك كبح وعرض دولة دانا إريتي دولة الصوماليات بانا إريتي ما أنت واتا حريا واتا كيني أنا بقدم بكون نوشة وحالا إيش يا غيو لغو يوري هدي على تيفي صوفري ساتو أو أتريد دولة دا إغدن بيسا أرين تيكو دعلي حرق بانو كو صدر نايو أيد ماشي اللي بحيدا نو كو تورينا كيني والله تدبا إيش يكي إيه دا ما أقان ورمدد كنو عاس يا تلك النوع عاسب الدونسان إله بان ذو كده أريه إن هذا معنوه بالسوشيال ميديا لا سوف أردان سوماليا وسوماليا سومال ورسومالي مجرتو سومالي مجرتو يقول له سومالي كلا تكتاي سو الدولة لما ذي ذو كما هايسان عنا قباتين تهدب اللي شيء قيد دوني ده سارة أو أنك وحبا إذا كمر ربنئ أنك إلهي بان نوم مغاني لكن بلا دي أدوح سمعين إسلام وانا ما أمر قبل يددان اللي إذيك هو سمي إذيك اللي دي سمي كثرة دقارة أو دقها كثرة أو نست ما أمر قبل يدي يحوي يلي يحي أدون كنول بنيك يسوك ترسين يحي بدل كي نتن يا عاصمة دي عاصمة دوال يدل الشيخنا يا وما دوال نم بالي وردول قارة سميستا وردول كي ني كس سميستا دولة دو وما دا ورحيف وادر كي سنسيد اللو بهدري يمان تلوت لفت قرين باكيقي ما بدنا حيف لفت قرين ايا كقي ما بدنا حيف سو ميدان قرين وادر كيسان عبد الرحمن عبد الشكر ورها دي ادتين ميا عبد الرحمن عبد الشكر اللي دي كبه دي لها ورميا حيف اللي دي كبه دي لها تلفون مين تكلوها يا حيف قدو مي حيف لواني لفتهنه انو ترارابا لدي دي او هرون تفرو ولا الى لني قد بدي هوية ولا الى لني ثم ماذا نقرأ ورهيدا هوية وحبي اذين مي يالان وحبي اذين مي يالان اذي كا اسباه دلي اذي كا اسباه بي اذي كا خير كين اسكر رابي ثم ماذا نقرأ قار بضان با اوران ايا اتشينير امير وحو كعين ايا امد ورما كعين ايا حقيق دان كهالا عنو هرون تان كهالا بين ما شايد عنو واحد شيران كهلا نبقى واقعية وهذا اللي يقوله عدا واتن وعدا هيبا ما أنت مال ولا بقى واتدار وضوح وح أي تماي بل ما أنت نين هوية سورك عبد الرحمن عبد الشكور رضي السوق هذا وصار دقيقة دقيقة هوية عيدة كوكو دعدة دار وضوح بمقع كوسة وذا بدلنا يكو عاي هاي ما قرأتين ورديق السيارة ورسيدنا السيئذين ما أهائي بل أنك ولا الذي نهوي يوي هذا تمر رعاد أنك ربطان عيدا بانو إذي توبري أو هم كانوا إذي السين أو وحكستانو إذي السين وربلو حق بصدا بلو حق بصدا هوي يوك سو ماذا وحق بصدا هوي يو عالم كان عدكو باختدين ولا قوة التقي نين مسيتو إذن كاكو هاري سو ماذا نكراني ورا عالم سميست على سمايست حاطت كذي كره يا بني ما على كانوا يدنا تبادل كذي على كان النجا ليه دين كذي كنا النجا رتشك وينو كقوسنا
كقوست عالم كان ملايين قف بدك قبى عالم كان ملايين قف عالم كان بدك قبى ورد ميريا شهويو أو كلمة دنا اللي دكوا قنعية هوية وواطنيين هوية وادتك الصومالي ور وحاس وابل اللي ذين أخريو دارود ذين ومنهج دارود ذين لتشستي ومنهج هوية لتشستي منهج هوية لتشستي باور كورات أفريقيا تيني ورني ما يو سيدن سي سوغو داما سيدن سي سوغو داما أو عالم كان بلوغ بختيي أوري بليون أوف بليون كالصومالية قبا إيه هو بلا هو ده إيه بلا إشارة ده وارس كديكا إس كديكا وارس كديكا عمر خان كدارو كله آه ما ده إيه ده هوية وارهوس توسيف كاكا شري يعني كدارو وكدلة إيه وحلاك وكل السجية ما نتي بكل السجية ما قرتين أنا وياه حلاه هوية ورسينا سيس قدام دكذا هاي سطان تطبع دك قاضي إربود الذين والله إذا كقاضي قل بالذين والله إذا كقاضي وإذا كان والله إذا وضق قاضي إذا ما تلقى حيا وايدك إذا ما أفر بقولون إنه يرى الشباب واي واتعرض كو إذا لنا يا واي واتعرض كو العكت بحنا اللي ذكرت له واي واتعرض كو نلش يدين دي واي واتعرض هدو تعرض ولا اللي بدونه ولا اللي ما دعوه كو قلنا لها نلول بكو قلنا لها وكو تنقل لها مرول بكون ويل يستد بقول ويل بكادي متى تارود بس سببه هاورنين الدمير كأقوي أنا كسيني بنت الصومال إنما ده لغو دب دب يا ولا قلت لي عربي بوا عرب اسمه عرب نماها وركك كع بنت الصومال إنما ده أكك وركك كع ولا إنما ده بنت أكك وركك بعدي جا قال له حلال صدي بنت لغو حلال صدي وركك كع دول كع قال له بابا صدي اللي يبصدي مع الله يسوي بدها بلن مع الله يسوي شو بلن انت دارو كيما حكومه يعني ورنما يا دمير لا سويالا دمير سويالا دمير لا ام باتين الدمير سويالا وعقل ومرون هيدي شقايو او دنما مرون هيدي شقايس ورما تهدد مدحوين نقطه نين هويات هاي دارو ما نتكلم دقائق كريني مال والبوحه كاغا سوك يا وا دارو ورمانتي لك انا كلي دارو دي الحكومه هي مع الرئيس الوزراء و جوغا و مسخ دارو ورمع ادغه هويا مرغا جوقت دي فرد رئيس الوزراء و بدل جيرتي و مسخ ادر ولا لا شقيني وحن نينكا ان رئيس الوزراء كدغتو ادغه هويا دبتناد بدشو و مدحونا يسو سو شرح و وح حتى انا تاس ادو مغا كوغو هيلو سيده نينكا والانا ما تيدن الحكومه نخاف ورانا ما تيجي الحكومة وإذا كان أرسنية هذا الملك هويه ورويكاب ويكاب هوي ويكاب أفرديك ككعة والله إذا بقى صدق أفرديك ككعة وعقل ياشا وإذا كان واحد دلين بالعقل النبضات قاتة ودول كين حدا ورر ولا بد اللي يرد الشباب كذا شو تقول قرنا سكال الصبح أو هو يو ولا يبين إن كانوا هدول الشباب يهاي الشك هويو نبض ميدان سبيسين كروين وابين نبض ميدان سبيسين كروين ميدان سبيسين كروين نبض أنت اللي بعتدي سقاس أوديك وبالله توفيق ملك استأجوبتن وأنا دي السلامي وحمد الله يي ورد مرسو يا رب